بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. وحا مقالده هرقيس حالة ولكو قريودي ربع داس حافظيد معلن رنتي تاريخ بدن إيا رنتي بلشب بدن وحبري أحمد حيس عبد الرحمن ومركاسيكو مقعديرا دعي سنة لنك ورباهنتي رنتي بلشدنا سامين باللارن إيا مركاسي وناك بدن مركاسيكو لحلها أحمد حيس عبد الرحمن دعي سنة waxa uu ku dhashay magaalada Hadaroor ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 1988kii bishii May isagoo markaasii u soo guuray halkaa iyo markaa Burco oo uu dugsigiisa hoose dhexe iyo sidoo kale dugsigiisa sareba ku qaatay jaamacadda Burco ayuu ka aflaxay Ahmed Xiis Cabdiraxmaan Ducaysane isagoo markii dambana noqday macallin iyo markaasii u soo digrogtay dhanka warbaahinta oo muddo ka shaqeynayay hadda telefishinada CBTV oo hadda waha madaxii barnaamijyada iyo madaxii suuqgeynta ayuu in muddo ah ka shaqeynayay sidoo kale waxa hore uga soo shaqeeyay telefishinka Saab TV Ahmed Xiis Cabdiraxmaan Ducaysane waxa uu ifka kaga tagay laba wiil iyo xaaskiisa oo markaasii ku noolaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Ahmed Xiis Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu markaasii la walaalahaa afar caruur ah oo saddex markaasii ay markaa wiilal yihiin iyo hooyadii oo markaa uu ifka kaga tagay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Ahmed Xiis Cabdiraxmaan Ducaysane Ahmed sidoo kale sidaan hore u sheegay waxa uu ahaa macallin dugsiyada wax ka dhiga isagoo dhanka warbaahintana barnaamijyo xiisa badan oo markaasii bulshada waxtar u leh u soo gudbin jiray Ahmed waxyaabaha lagu xasuusan doono taariikhda waxaa ka mid ah runtii wuxuu ahaa qof dabeecad wanaagsan qof muxtarama qof sharaf badan qof xise iyo wanaag iyo runtii dulqaad ilaahay u dhaliyey hawlkar leh dadkana mar walba dardaara inay markaasi bal ilaahay dhankiisa iyo cibaadada ilaahay ay xoojiyaan Ahmed Xiis Cabdiraxmaan dhammaanteen buu inaga tagay warbaahinta gaar ahaan telefishinka CBA ehelkiisa qoyskiisa iyo qof kasta oo magaciisa iyo muuqiisaba garanayay Ahmed Xiis Cabdiraxmaan Ducaysane waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyo leh waxaan leeyahay samir iyo iimaan isagana naxariistii janna allaha ka waraabiyo.